kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halka waa muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena dhacdooyinka siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Qodobada barnaamijweedkan ku eegayno waxaa qayb ka ah Mareykanka mar kale waxa uu ku dhawaaqay in kantaalada waaweyn ee riddada dheer uu u diray waddanka Ukraine. Talo Ruushku maxay tahay tallaabada uu qaadi doono, iyada oo warbixinadan tii ka horreysay ku eegnay hanjabaadda Ruushka ee ku aadan reer galbeedka. Mareykankuna dhagaha ayuu ka furaysanayaa, indhahana waa uu ka daboolanayaa hanjabaadaha ka imaanaya Ruushka, si indha la'aana ayuu hub u siinayaa waddanka Ukraine. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Mareykanka ayaa nidaamyada hawada u diri doona waddanka la yiraahdo Ukraine si uu ula dagaalamaan ciidamada waddanka Ruushka. High Mobility Early Rocket System oo Hamras loo yaqaano, oo ah hub culus, ayaa Ukraine la siin doonaa, taas oo qiimo ahaan ay ku baxaysay hirmo cusub oo dhan $400 million oo huba. Sarkaal sare oo ka tirsan Gaashaadhigga ayaa sidaas u sheegay si uu Kiev uga caawiyaan Mareykanka inay ka hortagaan duqeymaha culus ee Ruushka. Isagoo la hadlayay saxafiyiinta, waxaan u codsaday inaan magaciisa la sheegin, waxa uu sarkaalka sheegay in xirmadan cusub ay hubka Mareykanka ay ku jiri doonaan 4 hamaris oo dheeri ah iyo risaas kale, taas oo tirada nidaamyada ka dhigaysa 12, iyadoo hamariska Ukraine waxay hadda si guul leh u garaacayaan goobaha Ruushka uu gudaha Ukraine uu ku jiro, waxaana si qoto dheer ay u dambeeyaan in ay jibiyaan tirarka waaweyn ee difaacyada ciidamada Ruushka, iyo sidoo kale waa inay carqaladeeyaan awoodda Ruushka ee fulinta howlgallada madaaficida, ayuu yiri sarkaalku. Xirmadan ayaa sidoo kale ka mid noqon doonto 1,000 xabo oo nooc cusub ah oo 155 mitir rasaasta madaaficdiisu ay gaarayso, ayaa waxa ay siiyeen xulafada reer galbeedka Ukraine. Sarkaalka magaciisa qariya ayaa ka hadla faahfaahin aan weli si rasmi ah loo shaacin oo ku aadan xaaladda guud. Gargaarkan ayaa u yimi iyadoo xukuumadda Moscow ay toddobaadkan sheegtay in ay si buuxda ula wareegtay gobolka Luhansk ee koonfur bari ee waddanka Ukraine, balse saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in ciidamadooda ay weli gacanta ku hayaan qaybo yar oo ka mid ah aaggaas. Dagaalo ba'an ayaa ka socda tuulooyin dhowr oo ka tirsan gobolka Luhansk, sida Ukraine ay sheegayso, inkastoo Ruushku aaminsan yahay baahiyana inuu gobolkan dhan isagu hayo. Waa xirmadii 15-aad oo huba iyo qalab milatari oo Mareykanku uu laga soo wareejiyo kaydkiisa waaxda difaaca, lana siiyey Ukraine tan iyo bishii Agoost ee lasoo dhaafay. Markii lagu daro hamriskan, Washington waxay sidoo kale soo diri doontaa 1,000 xabo oo wareega 150 mm loo yaqaanay madaaficda, kaas oo leh awood dheeri ah oo sax ah, sidoo kalena ka caawin doona Ukraine inay dhufanto ama ay weerarto bartilmaameedyo gaar ah. Xirmadan ayaa sidoo kale ka koobnaan doonta 3 baabuur oo taatikada ah, hababka raadarka batariga, qaybo ka mid a qalabka, iyo sidoo kale qalabyo kale oo arrimahaas la xiriira. Sarkaalkan ayaa intaasi ku daray in dhammaan hamariska la siiyey Ukraine la xisaabiyey kadib markii wasaaradda difaaca ee Ruushka ay horraantii toddobaadkan sheegtay inay burburisay 2 hamaris iyo sidoo kale bakhaarkooda rasaasta ee bariga Ukraine yaalay. Mareykanka ayaa bilaabay in uu siiyo nidaamyada muhiimka ah ee hubka gantaalada Ukraine bishii hore, kadib markii uu dammaanad qaad ka helay Kiev inaysan u isticmaali doonin in ay ku garaacaan bartilmaameedyada gudaha ee dhulka Ruushka. Ukraine uma aysan sheegin ama xitaa uma aysan adeegsan nidaamyada hamariska si ay u weerarto meelo ka baxsan Ukraine. Sarkaalku waxa uu sidaasi ku daray wareysiga gaarka uu bixiyey in 142 hamaris waa gantaalada fudfudud ee teknolojiyadda sare leh, kaas oo ku dhici kara bartilmaameedyada masaafo dhan 80 kilomitir oo u dhiganta 100 mile. Tani waxay ku dhowdahay 2 laab tirada hadda jirta ee M777, kaas oo Mareykanku ballan qaaday inuu bixin doono waqti hore oo iska hoimaadka uu jiray. Ukraine waxay hore u lahayd habab badan oo gantaalo ah oo MLRs loo yaqaano, laakiin hamariska waa nidaam la casriyeeyey oo cusub. Ukraine ayaa si isdaba joog ugu deeqday in ay hesho waxyaabo muhiim ah iyada oo soo saarta baaqyo degdeg ah oo xulafada reer galbeedka inay buuxiyaan hub culus oo ay siiyaan Ukraine si ay ugu caawiso ciidamadooda inay ka hortagaan weerarka joogtada ee Ruushka, kaas oo bilowday bishii Febraayo markii dagaaladu ay ka dhaceen ama xitaa ay ka qarxeen magaalooyin u dhow magaalada caasimadda ee Kiev toddobaadyadii ugu horreeyay ee dagaalka.
يوكرين ايام ميلا بدن ايي وحاي اكو اودين روشكو اي كاقب واكاقبتان مركي هو روشكو وحاو بلابين ديردو سارا لوهانيسك ياسدو كالدونيسك مدافعيو دهردادا دير وحاي سيين فايداد عيدا مادا يوكرين او انا اود بوحد اولا هين اسلا مركان انا اوبا بعديك كرين عيدا مادا روشكا يادو اي جيران تيروكو فلان او كمي دادو لياشا SBG لو يقان ايها مريسكا با askartay nu waxay awoodaan inay joojiyaan oo ay ka saaraan dhulkeena kuwa ku soo duulay oo ay ruushka kala jeedaan waxay jabiyeen taabaha dhulka gubaya ee RF ka loo yaqaan nimada xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa sidaasi Twitter-kiisa ku soo qoray waxaan u baahanahay difaaca hawada iyo gantaalada si aan u badbaadino kumanaan qof oo Ukraine u dhashay uu markaa la yiri dhanka kale qaxootigu dhan ayaa markan ku loolamaya gudaha wadankan dagaalka uruushka ku qaaday Ukraine ayaa geystay khasaare la hadle ugu yaraan 10,610 qof oo rayid ayaa la xaqiijiyay in la dilay ilaa 26 Juun sida laga soo xigtay xafiiska qaramada midoobay xuquuqul aadanaha ee OCHA laakiin tirada dhabta ee dagaalka ku dhintay ayaa si weyn loo fahansan yahay inay aad ugu badan tahay in ka badan rubac dadka reer Ukraine 12 milyan ayaa lagu qasbay in ay ka baxaan oo ay ka arraan guryahooda oo ay qaxaan iyada oo ay wili taagan tahay xaalad halis ah oo la xiriirta dagaalada waxaan la soo warinayaa in ay in ka baxsan dadkaasi ay gudaha dalka Ukraine ay gaareen 5 milyan ayaa magangelyo weydiisay dalalka dariska la Yurub ay Ukraine ka tirsan sida ay sheegtay adda qaramada midoobay UNHCR Zelensky waxa uu ku aamane Mareykanka dhankiisa in uu soo diro hubadan madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa u mahadcelinaya Joe Biden oo si wadista taageerada iyo sidoo kale garab istaaga ugu muujiyay dalkiisa iyo dadkiisa oo dagaal kula jira Ruushka oo ay ku jiraan sahayda cusub ee Mariska oo la soo gaarsiiyay Ukraine taas oo ka dhigan in guulo waaweyn ay gaareen oo ay muhiim u tahay nacyada istaraatiijiyadda iyo sidoo kale nidaamyada hawada waxaana arintaas ay muhiim u tahay in marka la helaan waxaanu aad ugu caawineyna in aanu cadaawtinimo aanu kala dhixinin ruushka aynu abuurno waynu bilaabi doonaa dadaal walba waxaan ku bixin doonaa si aan u helayno waanu mahadcelinaynaa Mareykanka oo ah taageeraha koowaad ee naga awoodsiinaya in ruushka aanu iska celinno ayuu yiri Mareykanka oo 400 milyan oo gargaar military ah mar kale u diraya Ukraine ayaa sidaasi loogu mahadcelinayaa sarkaalka difaaca oo ay ka tirsan waddanka Mareykanka ayaa sidaasi sheegay waxa uu leeyahay waa suuragal in la laba jibaaro aragtiyada la xiriira in dhaqaale iyo hub lagu taageero Ukraine Mareykankuna waxa uu diyaar u yahay in mar walba uu garab istaago dadka reer Ukraine iyo ciidamadooda madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa si qiiro leh waxa uu ugu mahadceliyay Joe Biden iyo sidoo kale aqalka cad ee Mareykanka looga arimiyo isaga oo si cad u sheegay in Mareykanku yahay caawiyaha ugu weyn ee Ukraine ee garab ka siinaya in ay la dagaalamaan oo ay isdifaacaan haddii aanu Mareykanku na garab istaagin waxaa muhiim ahaan lahaa in aanu is dhimno dhulkeena oo dhan waa la qaadan lahaa mana jiri lahayn meel inoo badbaadi lahayd ayuu yiri madaxweyne Volodymyr Zelensky gudaan saaxiib ah halkaas aanu ku soo gabagabeynaa barnaamijyadeena tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono nabadgelyo.